كنا كوبي ugu dambeeyay madaxweynihii dalka ee marka maxamed siyaad barre allah naxariiste ayaa joojiyay maasha caabta ugu badan ay ka dhacday waxay ahayd dhulka fog bari la yiraahdo kala koobkii la soo sameeyey xuseen ceelaabe wuxuu ugu yeeray waxay ahayd boosaaso ayaan kala koobka soo sameynay hataan wixii fiirida waxaan nir ruuxaan ummad looma sheegi karee tiradii annaga nafteenne ayaa go-aansanay oo yiri inaan bal waxoogaa malaha meelo aydan teginaa jira iyo waxaa iyo saddex kun ay noqotay oo qoys ama qof qof tiradii aan soo qornay uu yiri waxaan gaarsiinay uu yiri ilaa iyo shan kun oo waxaan nidhi waxbaa laga yaabaa inay naga qaldameen ama waxbaa laga yaabaa inaynan meelo qaadanayn maxamed siyaad barre haddaan u keenay haddii la keenay marka lama publish garayn karin ilaa odag inuu arko mooyaane haddaan u keenay kadib odagii hadduu fiiriyey wuxuu yidhi ruuxaan suuragal maaha orda oo ku laabta waa soo laabanay wuxuu yidhi odagii saanu leeyahay maxaan samaynaa war dadkii waa soo xisaabnay waa ku noqonay waa aragnay tiradii waxba isbedeli maayaan toddoba kunaan aansanay yiri inaan gaarsiino odaga u geyno odaga markaa jacayl gaara uma qabo dadkan majeerteenka la yiraa ama reer puntland jacayl uma qabo waa dagaalameen siyaasad ahaana ishayaan kulli waxaas laakiin xisaab ka weynuu qiimeynaya xisaabka weyn ayuu qiimeynayaa isbarbar dhigayaa degaanada hawiye maxaa kasoo baxaya inta degaanadii daarood maxaa kasoo baxaya caqabada soo korortay waxa waaye dee runtii yaa loosoo gudbayaa markaa waxaa loosoo gudbayaa waaqici runta ahaa awel dhalanteeda lagu wada socday reero iska sheeganaya miisaankoodu inuu weyn yahay reero sheeganaya muxuu ahaa inay dee dadka ugu badan soomaali inay yihiin arrin badan oo noocaasa doorasho qof iyo codo marka la yidhaa marka soomaaliya partial iyadoo ah ayay dhacaysay xildhibaano ayaa lasoo dooranayay laakiin weligeedba ilaa iyo lixdankii marnaba soomaali ma aysan ogolaan madaxweyne si popular ah loosoo dooranayo oo shacabka uu soo dooranayo mana ka dhicin oo waxa dhacaya waxay ahayd midii hadda dhacaysay doorashadan dadban oo maxuu ahaa ka kooban wax yar iyadoo ka duwan oo xildhibaanadu ay maxuu ahaa tegayaan degaanadoodii dee wixii cod ay kala soo helaan meeshaana ay lasoo laabanayaan laakiin baarlamaanka inta la yimaado meeshaasa madaxweynaha lagu dooranayo marka waxaa la diidan yahay in qofii cod loo dhaqaaqay hadalkaagu waxaa la diidan yahay waxa waaye madaxweyne shacabku soo dooranaya waxaa la rabaa madaxweyne baarlamaanka lagu dhex doorto middan kale culaysba maba lahaba markaad si dhaba u fiiriso sababtoo ah reer walba ilaa bahashu waa xiran tahaa la yidhi reerku ha badnaado ha yaraado wixii xisaab ahaan uu u helay unbuu lahaanayaa marka hadday tuulo la tagaan iyo hadday gobol la tagaan iyo stiil hadduu laba xildhibaan hadday lahaayeen labadii xildhibaan unbaa usoo baxaysa laakiin meesha waxa isbedelka waxay tahay shacabka ayaa dooranaya madaxweynihii shacabka madaxweynaha dooranaya marka shacabku waa kala badan yahay baarlamaankii laluushayay ma ahan oo muxuu ahaa xildhibaanada la kala jiidanayay iyo nimanka musharaxiinta ay ku gorgortamayeen lama joogo shacabkii toos usoo doortay waa lagu kala baxayaa arrintaasu marka soomaaliduna waa dad iska qabiilaysan waay oo muxuu ahaa miisaanka ugu weyn oo ugu horeeya ay wax ku qiimeeyaan waxa waaye qofka musharaxa ah asoon aqoonuu la jiraa sababtoo ah waa reerkiisa ninka ama baadiye ha joogo ama tuulo ha joogo ama muxuu ahaa caasimada ha joogo aqoonyahan ha ahaado nimaan waxbaran ha ahaado nin wadaado culima ha ahaado nooc u doono ha ahaado bulshada ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha u tartamaysa waa u kala duwan yihiin mabda-na kuma qiimeynayo mabda-na kuma qiimeynayo
wuxuu qiimeynaya wax qabad ma ku qiimeynayo oo ninkan hadduu soo shaqeeyey waxbuu qabtay kanu waxba ma qaban kanu maba soo shaqeyn weligii intaba la dhihi maayo waxaa lagula jiraa keliya waxa waaye reerki haddii marka la yidhaahdo soomaali iyadoo ha soo doorato reerihi waa kala badan yihiin laakiin hadda waa isku dhex daboolan yihiin qabka soomaaliga ah ayaa diidaya reer hebel waa laga badan yahay in la yidhaah iyadoo laga badan yahay ayuusan ogolayn in laga badan yahay marka ceebtiya soo baxaysa soo maaha waayahay si loo qabto doorasho qofii cod ah soo looma baahnaa tirakoob ummadda soomaaliyeeda marka la eego shaqooyinkaas aasiga ee doorashadaasi u baahan tahay haddaan se ku weydiiyo maadaama xog ogaal u tahay arrimaha soomaaliya horey ma loo sameeyey tirakoob sax oo soomaaliya oo ummadda soomaaliyeed ah waayo tirakoobyo waa la sameeyey laakiin tirakoobkii ugu dambeeyey madaxweynihii dalka marka maxamed siyaad barre allah u naxariiste ayaa joojiyey aniga warkaa waxaan ka hayaa allah u naxariiste nin oday ahaa siyaasi ahaa wasiir ahaa oo aan mar xataa dowladda kumeelgaarka ahayd aan xilka kala wareegay oo la dhahayay xuseen ceelaabe faahiya wasaaradda qorsheynta ayuu weligiiba u shaqeynayay isagoo diiji ka ah ayay sarbeygii yani tirakoobkii u dambeeyey soo sameeyeen meesha ceebta ugu badan ay ka dhacday waxay ahayd dhulka foge bari la yidhaahdo tirakoobkii lasoo sameeyey xuseen ceelaabe wuxuu ugu yiri waxay ahayd boosaaso ayaan tirakoobka soo sameynay hataan wixii fiirina waxaan nii waxaan ummad looma sheegi karee tiradii annaga nafteenni ayaa go-aansanay uu yiri inaan bal waxoogaa malaha meelo aydan teginaa jira iyo waxaa iyo saddex kun ay noqotay oo qoys ama qof qof tiradii aan soo qornay uu yiri waxaan gaarsiinay uu yiri ilaa iyo shan kun oo waxaan nihi waxbaa laga yaabaa inay naga qaldameen ama waxbaa laga yaabaa inaynan meelo qaarlagubiiriyoaanlatirin maxamed siyaad barre haddaan u keenay haddii la keenay marka lama publish garayn karin ilaa odaga inuu arko mooyaane haddaan u keenay kadib odaga hadduu fiiriyey wuxuu yihi ruxaan suurigal maahe orda oo ku laabta waa soo laabanay wuxuu yihi odagi saanu leeyahay maxaan samaynaa war dadkii waa soo xisaabnay waa ku noqonay waa aragnay tiradii waxba isbedeli maayaan toddoba kunaan alsanay yiri inaan gaarsiino odaga u geyno laakiin tirakoob la sameeyey odaga markaa jacayl gaara uma qabo dadkan majeerteenka la yidhaha ama reer puntland jacayl uma qabo waa dagaalameen siyaasad ahaana ishayaan kulli waxaas laakiin xisaab ka weynuu qiimeynaya xisaab ka weyn ayuu qiimeynayaa isbarbar dhigayaa degaanada hawiye maxaa kasoo baxaya inta degaanadii daarood maxaa kasoo baxaya degaanadii kale raxanweyn iyo degeli marufle iyo maxaa kasoo baxaya wixii waa uu fiiriyey waa uu isku laabay qaanaduu gashtuu yiri annagoo hor fadhina ayuu yihi raalli ahaada bas tan qaanadayda ku jirtaa anaa haya maca salaama idinka iska taga marka tirakoob de soomaali nin walba wuxuu yihi hadda soddonkan sano iyo dheeraadka ah laandheeranah landheera micnaheeda wax kale maahana waa kaa tiro badanahay bu qabiil ahaanaan kaaga tiro badanahay bu ma ogolaan doonaan reero badan oo soomaali ah wax la yidhaahdo tirakoob in la sameeyo ama tirakoob sax ah in laga sameeyo waxyaaba badan oo layska sheegsheegan jiray iyaa jira oo degaanka hebel haddaan nahay intaasaan nahay weligay aan aaminsanaa aniga waxaasu inay wax iska faalsa ah inay yihiino uusan tirakoob saxa ahayn waayo dadka runta u badan dadka badan sida runta ah waa dhulka webiyada leh dhulka beeraha ah dhulka barwaaqada ah waa dhulkaa waayo waxaa laga yaabaa inuu degaan ahaan kooban yahay waayo guurguuritaanku aada uma badna laakiin dhulkan kale oomanaha ah wuxuu ahaa iska saxaraha u eg yacni waxaa mar walba maxaa la yidhaahdaa degaan weynu
qabiilku ilaashadaa waa jira marka qabiilku deegaanka uu ilaashado oo wixii soo galo sidii muxuu ahaa waxa waaye xayawaanka yani laaci doona lahaa xataa bisadaha ku dar yani kuwa kale ee muxuu ahaa libaax iyo dhurwaag iyo shabeelka iyo deegaan ay ku kaadidooda iyo waxooda ay ku aasaan ayaa jirta oo gees walba oo deegaankaa xayawaankii soo gala waa u dagaal anaga soomaaliya sidaasay un iska ahayd deegaan weyn oo iyaga aada uga badan ayay taabsanayaan oo meel walba uga soo kaadinayaan ama meel walba beer iyo wax ka suubsanayaan macnaha meeshaasay waxay leeyihiin marka annagaa iskale ciddii soo gasha waa la dagaalaynaa laakiin ma aha tiro ahaan dhulka iyo tiradu islama eka dadka xoolaha dhadeegaanka lagu ballaarsadaa deegaanka marka waxa la isku qiimeeyaana waa dagaalka iyo waxa iyo waay laakiin dadka sida runta ah u badan oo soomaalida ah oo aan isleeyahay aniga inuu soo baxo hogaamiye boqolkii boqol daacada ummaddana raba inuu u daacad falo soo baxo maahane oo aan cadaalad dhaba helay soomaaliyana u badan waa dadka raxweynta la yidhaahdo dadka hawiyaha la yidhaahdo dadka digilka la yidhaahdo dadka dhulkan barwaaqada ah ee koonfurta ah dega waa marka laakiin haddii lagaa ilbaxsan yahay haddii dowladnimadii gacanta lagu dhigo yacni buugii la rabaa la qorayaa taariikhda sidii la rabaa loo qorayaa sheekooyinka sidii la rabaa loo qorayaa.